صدق وسير ابقال وسير صدق واو اقول ابقالو وسير صدق واو ابقال وايه مر افرات صدق وسير ابقال اريا الهي يقا وحا سو سوده يا وبيغا يا وين وحا سو سوده يا وبيغا يا وين ما حكل قبصدي عداوه يا وسير كعدالدا سوشيال ميديا دابا ديتنا ما حكل قبصدي فيصل علي ورابه يا عداوه ار هنمال ميديا لبدا موقال او اسدبا تالا بل maantay daawasho wacan soo dhawaada fadlan laakiin waxaan idinka codsanayaa muqaalka inaad share gareysaan leeg saartaan bejkayga abwaan garaad nuur xuseen aad followda ku soo qabataan channelkayga youtube ee aad hadda iga daawanaysaan subscribe ta dhac ku dhaha gambalalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya soo dhawaada muqaalki daawasho wacan soo dhaw wasir abgal wasir soo dhawaada gur abgalo وسير صدى واو ابقال وايه مر افرات صدى وسير ابقال اريا الهي يقا وايه وسير ابقال حكربتا ويلشي نقلدن قعماها كقبتا ابقالو كدبنا اذي كنا اسكقبتا صومالينا كقبتا ابقال قودها وسير توق مارت مارك وايه وساردو محي قبتا وساردو سيدة ورنتي هل كان وجوكتا يينا وحي قلدن هونك كويريزو abgal xuleeyay dum muleeyaha aam muleeyaha dad wax bartu leeyahay ayaga madax noo ah maanta oo Soomaaliya hoggaan u ah waayee bal abgal had fare ho wana waxa isbaarad u taala weelashini waxa ayaal weerada weelashini abgalow dhagayna furci waayahay waan furna dhagaha ayaal weero deegaankiini ka jirta isbaarana deegaankiini ka jirta yaa la kulmay ciyaal weerada gudoomiyihii kaaraan u yiraahdo ciyaal weero asagoo la kulmay waxa weey way soo dhiibay maanta uu sameeyay maanta waa in kire cali guud la wasna ka waran cali guud la wana isbaaradi waa in kire wuxuu yiri hirshabeel isbaar ma taalo wasiir kaaran ka waran kaaran waxa looga qaxay ciyaal weero haye waayee ciyaal weeradan waxay sameeyeen culimadi imaamiyadii masaajida ee ku kutubada akhri jiray waxba kama badbaadin hameen ilaahay kana daday ku dilaan daday ku dhibaateeyaan warcad waay soo dhawaad halkaas aan ugu gudubno wasiirka wasiir ku wuxuu sheegay caqabad badan inay ka jiraan abgal ismaan naxdiisa sida tusaale in isbaarooyin yaaliin haddii la ku samayd in ciyaal weero jirto in kaara laga qaxay waxyaabo badan u tiri waxaan rabaa inaan wax ka ira orda koow waxaan leeyahay isbaaro waa iska soo dabala laabatay orda isbaaradu ma abgal ismaan u taalaa sawaa wax abgal lagu suurad xumay hay waxaan rabaa in liiga jaahil bixiyo intaas ma saxa isbaaradu abgaal ma u taalahay asigaa qarsadooyo wax sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu dilayo taas horta liigaaga soo jawaabo midda kale wuxuu yidhi ciyaal weero kaaran dad ku dhibaatay suur ayadoo maalin walbana meyd la sii sido ciyaal weero ummad waa dhibaateeyeen dhiba magaalada muqdisho waa ku dhibaateeyeen khaasatan kaaran waa la ogyahay balse hadda howlgala laga bilaabay labada maalin tuug iyo ciyaal weerba ma waa ka bixin tuug iyo ciyaal weerba ma waa ka bixin waxa kale oo tir abshir kaaran ah ciyaal weera la kulmay asoo wada hadal la galay horta abshir kaaran mar soo dhahay waa arkay waa la kulmay laakiin waxa uu la kulmay yiri dadkii ila kulmay wuxuu wixii cafis la cafisa loo fidaha waxaan cafis lahayna wuxuu waa sharciga la marsiha sababtu uu la kulmay waxa way dadkii cafis doonka ay cafiska lahay la kulmay waan cafiska lahayna lama kulmay waayahay marka waxaan leeyahay kaaran waa amni weliba xaafadihii ugu darnay kaaran ciyaal hawa casir ciyaal modern ciyaal diko ciyaal qawaaji ciyaal cali geedi ciyaal jamhuuriya ku dar ciyaal baabuur raqiis ciyaal walba oo dadka dhibaatay jiray oo bulshada ay ka socon lahayd oo intaas ciyaal aan soo sheegay weliba khaasatan degmada kaaran ii kasii badan ahaayeen horta hadda waaba la dabar jarayba sababtoo ah labadan habeen aynu soo dhaafnay howlgallo aan innaba caadi aan ahaynna ka socda degmada kaaran oo aan wax loo dhigaysan jirin degmada kaaran waa degmadii habeenkii markii la gaarguriga lagama soo bixi jirin masaajidka lama aasa karin suuqa wax lagama doono karin laamiga lama mari karin sheeko meel looma qaadan karin waa meel
guryaha ay xabs ku ahaayeen shacabka degan degmada Kaaran balse hadda waa laga baxo Ilaahay ya maaragtay nooga gargaaray oo ciyaaladii wax dhibay jiray tuugadii 24 saac umada xaaluf jirtiyo inta loo galo inta Ilaahay ya waxa uu keenay wax inta uu galo balaay Allah guridaan dhilay alxamdulillaah aad iyo aad u mahadsan yihiin dawladda amniga masuuliyad iska saartay waliba khaasatan Kaaran amniga magaalada Muqdisho dawladda iska saartay mas'uuliyadda aad ay u mahadsan tahay xaqayna u leeyihiin in reer Kaaran ay amni helaan in ay amni helaan aad iyo aad u mahadsan tahay dawladda waayahay waxaan leeyahay marka dadka Kaaran degan waxaan faraya in aad la shaqeeyaan ciidamada halkaas la keenay inaad ka digtoonaataan wixii amnigiina dhibaato ku ah inaad sheegtaan ninkii idan dhibaayo wax allaala wixii amnigiina lid ku ah iska soo gudbiya yaa la qarsanin maslama qarsan maslama qarsada reer Kaaran oo masis ku qarsanina banaanka iska keenay ninkiidan dhibaayo wixii amaankiina lid ku ah banaanka iska keenay qof allaala qofkii idinka soo horjeedo oo amnigiina iyo wax allaala wixii adinkii ku tacaluqa la xirto ciidamada iska gudbiya yaa la qarsanin hooyo hadii uu cunugaaga ciyaal weeray yahay guriga ku cisho hadii uu umada dhibaatayo aad ogtahay waad cili weys dawladda gacanta ka saar ayada cilihiisu waa dadka dhibaatay waa adinka waxa gantaalada rida waa adinka waxa umada xasuuqay waa adinka waxa bilaadanka maaragtay dhaxarkii dhibaatada ay ka harsala yihiin waa adinka faysalow marka waxaan ku dhihirahay nin weynaatee marada dhiiqada ka cisho marada hadda wadataa marada dhiiqada ka cisho السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وهذا دعوة ذي يالهل كان نقل سعطان وبيجك فيسبوك كلنا هاي ايهان مال ميديا سودة وهذا دعوة ذي يال ما انتو عن ربا سدح الرموت انا نفهفاهيو سدح الرموت نوحا يري فيصل علي ورابي او اه دوذا تغانين غضبك كوبات او اه انو فيصل علي ورابي يري دادك اللاس عانوت كدق عالم مايو وحا ابابولي شانتي السنة او حلك هاي مدحويني هورا ادالك صوماليا مدان محمد عبد الله فرماجو غضبك اللبات او اه in dadka ka dagaalamay laascanood qodobka labaad oo ah in ciidanka ka dagaalamay laascanood dadka ay ka talada qaataan in ay yihiin hablaha iyo caruurta waa soo asiga sheegay qodobka saddexaad oo ah wuxuu yiray ciidanka Somaliland wuxuu yiray waligood dagaal aan ta qaadeen kuma guul dareysan oo wuxuuna raaciyay waligeen dad kuma duulin ee anaka ayaa nagu soo duuli jiray waxaan rabaa saddexdaas qodob inaan wax ka jiraa balse markuu ugu horeeyay intaan qodobbaha aan gelin saad ila jangaad aan i fahamto fiidiyowga ugu horeeyay bal ila daaw dagaalkan laascaanood waxa la garaado weenkii caruurta kalarka dahaydu taliya taliya idinku taaliimta taliya siyaasiinta taliya waxa wadan wax suurtagal maaha waa yab fiidiyowga ugu horeeyay horta waa fiidiyo dulmi ah waa wariba had gudub muuqdo waay waxa uu yiray waxa ka talihaayo laascaanood waa hablaha iyo wuxuu yiray caruurta ee hanoogu la dhiiba garaado adinka taliyo waxa talada hayna san ognaha waa garaadada garaadada kala ma ka keenama qaan waa uu sirsirasho iyo bahdil bahdil waa tan kubad sababtoo ah wuxuu yiray talada nooga qaada hablaha iyo caruurta oo macnaheedu waxa way hadda waxa talihaayo waa hablaha iyo caruurta mafan nin ragabo maahin buu wax talihaayo naaga taliyoyso soo sheega waayo baan ma ka sheegay hadalka afkiisu ka yiri waliba wuxuu na yiri waxaad wadiin macquul maahin inaad naga go'diin oo aad ninac naga aadiin macquul maahin oo aad federaalka aadiin waa soo asiga sheegay waxaan leeyahay reer SSC horta waxay idiin taliyo mahablaa in sacruur dhisa dad garaadaho aqoonyaanaha inay taliyo taan anaga ognahay ayadoo su'aashu aan liila weydiinba waxa inay taliyo waxaan ognahay inay yihiin dad garaada dad waxbartay dadkay riiqsi yihiin dad fikir iyo aqal u saaxmin yihiin aan ognahay taas dulmi uu ku gaaray ninka la yiraahdo Faisal Cali Waraabi waxaan ku leeyahay dadkaas horta waad u gaftay hadalkaas raaligelinka bixi hadalkaas raaligelinka bixi gafkaas aad giftay raaligelinka bixi aan ku dhihlay isla qodobka labaad inta aan guda gelin bal fiidi waan daawasaa aad u fahamto dagaalkan Soomaaliland maanta ka socda ee lagu soo duulay Soomaaliland ilaa saacadda gabadha horta waxa wada waxa weeye wajiga G21 waana halaagi maxamed siyaadare gruubkaas waxay abuurmeen shantii sano ee uu hayay farmaajo okay waxa uu yiray dadka ka dagaalamay laascanood waxa abaabulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu yiray shantii sano xilka hayay soo abaabulay horta mid aan ku leeyahay haddii uu soo abaabulay farmaajo dadka hadda laascanood ka dagaalamay waqtigu farmaajo xilka hayay yaa gacanta ka hayay waqtigu farmaajo xilka hayay yaa gacanta ka hayay waa su'aal ay la weydiinayaan
سؤال هو يدي وقت ياسنا عني فرماج وضدك واجي فهمي عاد حس الشيخ مركو غطي او ابابل كي فرماج صوك عمي هذا كي فرماج دمو صباحي ارض واح سعايا انو شاك واسو اوي اني ان اردنا معقول ماهي واح معقولة انت انتقل ان انت انقب حينو انو شاك فيسرو وحو فرماجنا حبتها كوم مرسيان وحو فرماج كوسو ابابل مجرت ضدك اس حرنماي ربان حرنماي ندونتين على هذا سكين اي دباتدين اهدلك ادو قيستين اي ربان اينك حروبان قف مارك تسوء أبابو شو إلهي أبو ارتمدنان وضد أيك إسكوت قرب إنو إحروبان قضب كالسد حدان قلو واحد تري عيدان كالسومالي الله بيقول لغا مقوليسان ضدنا كوم الدولني أنا كان نقول سو الدولاتي تاسان وحكا اللي هد لاسعانو سان أنا كأقنحي لاسعانو أيك إذن كوم سو الدولين إيه عادين كأياب سو الدولين واحد سو الدول واعيدان اسكوشي جينا مدحوين اسكوشي جينا عد aadadku kusoo duulama hayne ummad adinkii ugu soo duusho ilaahay abuurta ma jirto waxa ka keentay aniga ma qaan dadku ma duulama had ka keentay aniga ma qaan waxa dadka dhibaatay waa adinka waxa gantaalada rida waa adinka waxa ummada xasuuqay waa adinka waxa bilaadanka maaragtay dhaxarkii dhibaatada ay ka harsala yihiin waa adinka laas aad wax kusoo duulna waa adinka laas aan wax kusoo duula jinni ma okay waxa tiray waliga ay nagala ma guuleysan in laga guuleysto dah ma basarne taas ma dah saarad in laga guuleysto ma dah saarad anjirka oo sanjirka in laga guuleysto nagala ma guuleysan ma la ka keenta anama qaan sababtoo ah waxa hadalkaan iyo karkarka dhariga waxa leeyahay karkarka kulaalka ka keenaliya waxa hadalkaan ka keenay karkarka waa in laga guuleystaba wax kale ma ahayn waxa dhibaatadan aad u marayso waa in laga guuleystay qodob kale meesha ku jira laakin oo aan horo soo sheegin oo aad tiray wada hadal uma furno Soomaaliland iyo Soomaaliya waqti xaadirkan sababtoo ah Soomaaliya maba ahayna tiga dal israacsan ee waxa tiray waa dal wali qabya ما أهين ضل أنا ولا هذا الجيل كرم كو ساس نواتري فيديو قاعد كوجرتا وعاء كلو تري أنا كدورشان كوجرنا أدين كنا دجالة كوجرتي محمد أنا كدجالة كوجرنا أدين كنا دورشوا كوجرتي هلا ده هلا لكن وظلم سوماليا وضل إسرائيل وضل إسكندر بيو وضل نظام له تاسد بينكوا شرط سوماليا وإسرائيل تاعي ضد كل دجنا ما بجربه أمد حسوا غيسنا ما بجربه مرجو عام كلها جاي عقد دقو ummada wax caqaba ay waa adinkee caga dhigtaada leeyahay faysalow marka waxaan ku dhihiray nin weyna tahay marada dhiiqada ka cisho marada hada wadataa marada dhiiqada ka cisho marada ninkii watana dhibka maba maarayo dhididkiisa baa kasoo baxay wax kale iska daay dhiiq iska daay marka waxaan ku dhihiray isku dadaal dadaal muujin Soomaaliya waa dal madax banaan Soomaaliland waa maamul goboleed oo simaad dowlad federaalka Soomaaliya aad iyo aad uma sidin fiidiyowgan hadii uu kusoo gaaro ka dhiibo falcelintaada wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.